maadaama saladihii ugu dambeeyey abaarta ay u soo noqonaysay dalka, arrimaha noocaasina waa arrimaha aynu kaga bixi karno dadkeenna iyo bulshadeenna iyo dunyadeennaba intaba ay biyo ku heli karaan. Qorshahana sanadba intii wax laga qaban karo miisaaniyadaheena soo socda aynu xoogga ku saarno in waxsoosaarka biyaha aynu xoogga saarno. Arrinta labaad ee aan doonaya inaan taakiidiyo ama halkan sakangareeyo in guddi qiimeyneed oo golaha ah runtii iyadana la diro oo gobollada dhan la soo maro, inagoo la dareemayna dadkeenna iyo bulshadeenna xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Sidoo kale mudanayaasha iyadana in arrintani halkan aynu ka muujinnay tahay dareen aynu bulshadeenna la wadaagano iyo xalka mustaqbalka oo aanay ahayn inaynu institutionskeena ama caadifada ama aynu dhexeena isambaarayno, laakiin mas-uuliyadaha ay saaran tahay inaynu ku xisaabtano oo bulshadeenu ka faa'iido inaynu xoogga saarno qorshihii aynu arrintaasi ku fulin lahayn. Laakiin aanay naga noqon fadhi aynu runtii waxa weeye inaga dhexdeenna aynu isu muuqano. Marka iyadana qodobka ayaan sii taakiidin lahaa. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.